munaasabad balaaran oo lagu furayay safaaradda soomaaliya ay ku leedahay waddanka ingiriiska islamarkaana ay kasoo qaybgaleen boqolaal soomaali ah ayaa lagu qabtay xarunta safaaradda ee ku taala magaalada london munaasabadan oo ahayd mid si heersara ah loosoo aya agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin aqoon-yahano haween dhalinyaro ordayahanka soomaaliyeed ee u orda waddankan ingiriiska sirmo fara gabadha caanka ee saabirina iyo qaybaha kala duwan ee jaaliyadda soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada london iyo nawaaxigeeda dadkii meesha ka hadlay ayaa waxay ku dheeraadeen ahmiyadda ay u leedahay in safaarad soomaaliyeed laga furo wadankani buritain maadaama dadka degan ee soomaaliyeed lagu qiyaaso inay ka badan yihiin san boqol oo kun islamarkaane baahiyo gaar ah ay u qabeen inay helaan safaarad soomaaliyeed marka waxaa mahad gaara leh dadkii isku xilqaamay oo u istaagay oo juhudi dheer bixiyey habeen iyo maalin lacag baa afanraisan baa la waday juhdi badan baa la galay marka wawaxaan filayaa inay dadaalka dheeraay aada gasheen runtii waxaa nasiib usii yeela sairkai qunsulka qurbajoog h daremi karaa waxa ay maanta tahay saaarada muhiimada e tahay runtii aad baan ufarxsanahay maanta qof kastoo soomaaliyeedna u arkaa wu dareemaya wax halkaa maana ka socda tanna waxa wey jaladii soomaaliyeed oo halkaas kutimid hal qofaaskukeena runtii ooka shaqeeyey mudadii yaraa oo loo magacaabay habeeni maalinmeelkasu aadi jiray abakr ahaan wuxuungu soo booqday jaaliyadenii iyo xafladeni weran toban mar dhinac k fadiis im mah inuu yirado wax dan wuxka shek danta ummadda soomaaliyeedsade sano bacdigeed in safaaraddii soomaaliyeed laga furo dalka u k ee caasimada ingiriiska waxaan leeyahay laba shey alif halaabay albaqhri makatooso soddon iyo saddex sano ka hor uu alifkan halaabay haddaan toosinay aniga taariikh gaar a ayay ii tahay maanta inaan ka soo qeyb galo safaaraddan maxaa yeeley waxaan ahaa ardadii siddeetan iyo sideeddii kun iyo sagaal boqol iyo siddeetan iyo sideeddii dalka waxbarashada u timid dalka oo safaarad leh oo ay ku taallo great portland meel la yidhaahdo marka fursadda dadka helay ayaa garan karaa safaaraddu macnaha ay leedahay iyo qiimaha ay ku fadhiso waxaan aada u boorinayaa half a million meelay ku nooshaa waa shan boqoloo kun oo soomaaliya in aanan ku lahayn siyaasadda wadankan meel aad bay uxuntahay

goobjoog iyo markhaati aan ka noqonno daafurkii safaaraddeenna jaaliyadda soomaaliyeed ee u k oo runtii sida sharafta iyo qiimaha badanneh u soo dhoweysay safaaraddooda ee soddon sano kadib laga furay ee magaalada london ee carigan ee u k waxaa kaloo runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa safiirka isagana runtii marka uu yimid shaqada uu bilaabay ilaa hadda taagnaa muddo badanna aana haysan safaarad soomaaliya oo naga turjunta ama leh meel degaana maanta ayadoo safaaradeenii aftar soddon sano ka dambe dib loo furay safiirkeenii iyo qunsulkeenii iyo madax badan iyo dad badanoo bulshada caanku ah oo soomaaliyeed special gabdho soomaaliyeed maashaa allah tabaarakala in maanta safaaraddii oo baahi weyn loo qabay in maanta maaanku uraa la furay waxaan ugu hambalyeneynaa madaxweynaha soomaaliya

I was born in Canada, but when people ask me who I am, where I'm from, I say Somali. And I've come to the UK now, and I feel that same energy. And I'm always Somali and will always represent the country wherever I go. Negotiations with government, UN, it doesn't matter, Somali first. So I'm so happy to see the community come here together. And I'm so happy to see my friends who've come alongside. The second I asked them, they all said yes. And that goes to show that Somali Namu. ilaahii na siiyey fursadan caawa galabta asmaantaan iskugunimid safaaradan ku taala london waxaan leeyahay mataqaanaa ummada soomaaliyeed ee kasoo qayb gashay soft openrkan waxaan leeyahay soo dhowaada yni waxaan leeyahay waxaad muujiseen geesinimoyi sharaf badan inaad nagala soo qayb gashaan xafladan wanaagsan waxaan kaloo umahad celinaya gudigii isku xilqaamay runtii inay kasoo shaqeeyaan xafladan wanaagsan danjire mudane cabduqaadir axmed khayr safiirka soomaaliya u fadhiya boqortooyada waddankani britain ayaa waxa uu ku howlanaa in ka badan muddo sanad ah furitaanka safaaraddan oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday dadkii iyo juhdigii ay ku bixiyeen dib u furidda safaaradda soomaaliya ee waddankani britain isagoo sidoo kale u mahad celiyay dadkii soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintii kasoo qeyb galay munaasabadda waxaana hadaladiisii ka mid ahaa maanta waxaan rabnaa inaan idiin sheegno

ummaddaha soomaaliyeed markaan anagoo qaxooti oo masaakiin oo dagaallo ka soo xarirnay yaan soo baxnay laakiin maanta waxaan haysanaa dad badan oo waxgal leh oo ama siyaasiyiin ah ama muxuu ahaay fanka ama walaalkan orodyahan ma faarax u ka mid yahay walaashay sabriinina ay tahay dadka ugu caansan oo muxuu ahaay soomaaliya matala meel kasta jooga ekran waa gadaasheeda fadhisaa